madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday jidka isku xiran magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco oo dhismaha hawshiisa ay si weyn uga socoto deegaanada isku xira Gargumareed ilaa iyo Warcidaad oo hawl adag ay halka ka socoto. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ka warramay sida ay hawshu u socoto iyo waxyaabaha ay ku guuleysteen. Wajigan waxaynu ka soo qaadnay imika anagu meesha la xayira imikana waxaan maraynaa Gargumareed iyo Warcidaad dhexdooda. Waxay imika noo feelala halkan ilaa 6 kilomitar baa feelan loo ah. Runtii waxa aanu kala rajaynaynaa insha allahu safkaaga labaad haduu Alla ka dhigo imika waxaan soo maray 180 kilomitar oo imika inoo isan yuuse beyskii laakiin ay noo dhiman yihiin 3 layare kale ee la saarayay idaan buradii oo 3 layar ah. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa safkaaga labaad aad ku mari doonto gobolada Soomaaliland inaad wada mari doonto dhulkaas wada laamiya sida qorshe u yahay imika waxaan odhigo 180 kilomitar inada gudeen dhulkaan miseenina waxa weeyaan 284 kilomitar. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa u mahad celiyay cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha. Waxaanu iftiimiyey dadaalka ay muujisay wasaaradda gaadiidka iyo farsamayaqaanada ku hawlan dhismaha wadadan. Horta waan hambalyeynaya wasaaradda gaadiidka si gaar ah waxaan hambalyeynayaa farsamada wadooyinka wada. Waxaan ku magacaabayaa inaan muddadii sanadka ahayd dhammayseen in ka badan kontrol.